waxaynu bartamaha kaga jirnaa diyaargarowgii barnaamijkii amba kulankii weynaa ee nagu talagalnay inaynu isugu keenno musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, culimada, aqoonyahanada, jaamacadaha, dhalinyarada madaxa bannaan iyo qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada loo baahan yahay waxa weeye kuwa og inay ku yimaadeen cod dadkiina ku celiya baahidooda. waxaan aad iyo aad runtii aan u soo dhoweynayaa aan runtii bogaadinayaana hadday sii golaha deegaanka iyo hadday tahay kuwa baarlamaankaba dadka inoo matali doona gobol ahaan ama qaran ahaanba in la golo joojiyo runtii way fiican tahay. Halkan oo bogaadina oo mahadnaqa ayaan u soo jeedinayaa barnaamij insha allahu tacaala ka furmi doono oo laga daahfurayo magaalada Burco xilligiisa iyo qiimihiisana leh. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa barnaamijkan ah in musharaxiinta iyo ciddii dooranaysay codbixiyayaashii ama muwaadiniintii ay kulmaan si face to face ah. Waxaan is leeyahay runtii waxa weeyaan waa wax dhinnaa ama loo baahnaa in laga howlgalo. Marka waxay ku mahadsan yihiin haddii ay noqdeen iyagu inay isxilqaamaan oo ay u samaystaan habkan in dadkan bal waxaan u tartamaya ay la kulmaan oo ay kulansiiyaan iyaga iyo mujtamaca ay ka yimaadeen. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada gobolka Togdheer sida ugu quruxda badan inay uga soo qayb galaan barnaamijkan oo soo dhoweeyeen, barnaamijkaasoo ah mid loo baahnaa aadna loo wada tabiyey. Barnaamijkan dhalinyarada wado waa barnaamij aan aad u soo dhoweyn oo loo baahanyay. Waxaa halkaa kasii muuqan doonta kaliberka ama awoodda qof kastaaba uu leeyahay oo wax ku qaban doono ayaa laga sii bredit garayn karaa ama laga sii malaawaal lagu samayn karaa. Waxaa laga yaabaa markii golayaashii hore ee golaha wakiilada 12 sano ka hor la dooranayay waxba jiray oo laga yaabaa in laga hadlayay nabadgelyada iyo waxyaabaha lamid oo qaloo baahida asaasi. Laakiin maaha maanta wacyigii kii laguma xisaabtamay kara 15 sano ka bacdi. Si kale waxaad moodaa inay u yar nasiib badan yihiin annagu 2013kii oo kale markii aan sidan oo kale ahayn barnaamijyada noocaan ama warbaahintaba sidan u fogaatay may jirin ama teknolojiyadan imika casriga maalinba sii durkaysaa may jirin. Taa laftigeedana dee nasiibay ku leeyihiin inay qorshayaashooda ku gudbin karaan. Hannaankan dimuqraadiga aynu qaadanay Habraac Ciise ayay ka mid tahay in la sameeyo debate oo xildhibaan kasta hadduu tartamayo golaha wakiilada ee gobolka ama hadduu tartamayo golaha deegaanka ee degmo kasta inuu musharax kasta soo bandhigo wixii uu qabanayay ama barnaamij siyaasadeedkiisii si dadku ugu doortaan iminka. 45 murashax oo golaha wakiilada ah iyo 39 murashax oo golaha deegaanka ah oo xisbiyada ka wada sharaxan in la dhagaysto, su'aalo la weydiiyo, la qiimeeyo, halkuu u socdo, waxa ku kallifay, waxay la tahay barnaamij wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala sida loogu talagalay hadduu u qabsoomo. ilaahay baanu ka baryaynaa inuu sidaa ka dhigo in barnaamij aad iyo aad wax looga faa'iido, dadku ay kasoo dareen celiyaan. Doorashooyinka dambe insha allahu tacaala loogu diyaargaroobo sidaa si ka fiican in wax loo doorto, kuwan laftooda la dareensiiyo xilka saaran baan ka filanaynaa insha allahu tacaala. Anagu baanu helin barnaamijkaasoo cidinimo weydiin, fursadaana baanu helin. Laakiin maanta oo saxaafaddu meel walba taagan tahay, waxaan u sheegayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaanka inay barnaamijkooda siyaasiga nin waliba u soo diyaarsado uu dadka gaarsiiyo. Dadkana waxaan u sheegayaa inaanay tolaayo ku dooran, ee ay ku doortaan barnaamijka ah horumarineed ee dadka dhinkaas kula dabacsanya. insha allah waxaan ka mid noqon doonaa, bal dadka ima doona halkaasaan u dhegaysano ula waxaysano. Taasina waxay noqon doontaa mid meel loo taalo, qofkii dabar u noqon doonta ama iyaga innaga loo dhexay doonta. Waxaan isleeyahay hawshaasi waa hawl u noqon doontaa faa'iido gobolka, dalka iyo dadka guud ahaanba. Murashaxiintana waxaan ka codsanayaa barnaamijka in iyaguna kasoo qayb galaan. Qaar baa laga yaabaa inay ka cudur daartaan, dadka la hadlaan, niyadda dadka u wanaajiyaan, dadaal muujiyaan insha allahu tacaala, dadka duco weydiistaan ayaan iyagana insha allahu tacaala ka codsanaynaa. Murashaxiintana 39 deegaanka iyo 45 muxuu ahaa heer gobol, waxaa xil gaaraniga iga sii saaran yahay 39 deegaanka.
oo de hawsha aan hayo waa raggii aan ku wareejinahay waxaan is leeyahay waa shay aad iyo aad aniga wax iigu ah iyagana wax ugu jiraan xildhibaan waliba dalkan iyo dadka wuxuu qaban lahaa soo bandhigo mudane musharax haddaad xiiseynay sida badanaynay sida barnaamijkan weyn ee burco ku weynay soomaaliland ku weyn inaad qayb ka noqotid waxaad nagala soo xidhiidhaa nambarada halkan ku qoran aad iyo aad baad mahadsantahay.